Sinko. Cid la rawa be. Ni amay sir qol taa saaxib. Cid la rawa sawad. Waa jintay jubtana. Guri guri saray ba degay. Sabax saray. Inta xaafad inta miya? Inta waa. Ama guri. Ya. Niyo adigana balaaya tahay 150 gabar ka badan aan taqaana. Ku ka saaxib ku nahay. Warnaga Facebook ma ba sida loo galo ma aqaanani. Internetka iyo computerirka ma la dhaha. Ma ba aqaan ba sida loo galo loo isticmaalo. Balaa taa bal. Eebo ima bartido gabdhaha la rabaa iyo waxa dhahe waatana ha qofka la sheegay waatana saaxiibtu waatana ma sha Allah hadnay maanta waxa soo dheeraatayna maxaa kanisa ayuu imaatay maxay ugu soo sheegay kanisa kuni maanno inta macna xoodaa milin waxa sidii xoodaa kiris ugu soo tada sidii noo ka faras ha haye haddu waa imaatay saabaxay gudaha idin sawad waad duceysanta abootadaha qabriga qabriga laga soo duceeyaa oo maleeha oo naaba ihaayay nagay waa biya abeena waa baxeena farendis xaal yira farendis farend wanigay ma maqal farendis fadhiya ma haya adigana niyo fudeedkan ka la yaabay ma tartiib u fadhiisatid ma talaada lagu dhalay maanta run soo socono tabal ma tabal taalanahay lugaha ever baladka baladka dhamaad lug nagu marsiisay aa kaara maanka soo lugayne haye adiga horta niyo waa ka yaabe gabadhaad aragta ba gurigeedadna ka heyn iniyo amaadna ma jaafaysaahodna ajartaa waa kaayaabane maya waxmada indumaasi biyo biyo qaboob iyo shaahan rabna hadaad helays biyo ay shaah ma laa idibt marka ilaa biyo shaahan rabna saas adin yaa u kal amarta biyo shaah ikama hadda ku keenan saas oo kalmo waa hadlo sidoo kale aan biyo gaas sirka saad gasha asad internetka ma liiraad ka shukaansata aniguna waa baraan ku yiri asaa gabdhaha dhamaan 100 u ka kabi haan ku yiri bismillaah 100 hala hata maan maya 100 aan ku yiri bismillaah ma banaysi be biyan weydii walaashay biyan weydii bii kanadaas laakin bismillaah wa kafa salaamu allah alaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan ereygaasi waxaan ka muujin doonaa murugo aad u weyn baan ka muujin doonaa codka aad maqasheen mid ka mid ah waxa weeye wiil lagu magacaabo atooraha badda ama xeebta liido qofba sidau u yaqaano wiilkaasi waa la dilay laakiin qof walba fagaaraha waxba u la yimaadaa wiil soomaaliyeed buu ahaa dhallinyarada firinfircoon ee hadda soo baxday kuma aynan arkin qabyaalad kuma aynan arkin faquuq dhibaato daroogo wixii u qarsan isagii rabbigiisi laakiin waxyaabaha fagaaraha uu ku soo bandhigi jiray waxaa ka mid ah in dhallinyarada uu dhiirigelin jiray in astaanta balayska soomaaliyeed uu ku labisan jiray in maarkayse dhallinyarada uu tusu jiray waddo wanaagsan sidoo kalena wuxuu qaban jiray ficilada ugu fiican ee la sameeyo caawinta dadka masaakiinta ah hooyooyinka isagoo ku dhex jira oo ma arkayse baahiyooda gaarka soo bandhigaya caawinaya ayaan arkaynay annaga marka qofka uurkiisii qalbigiisa kuma jirno daahirka ayaan xugminaynaa haddaan nahay SMC walaalkaa isagaa waa la dilay baa layidhi waxaana loo dilay xoolo masaakiin uu u soo ururiyey uu ku caawinayay ayaa waxaa la yidhi saaxiibow saaxiibkiisiya wuxuu yidhi wax iga sii ha waa kula duubaya amba marka dadka macnihii loo soo tuugsanayay marka wiilkaasi dilkiisii ayaan rabnaa inaan sheegno ummadda soomaaliyeedna macnihii aan u tusaalayno war dadka noocaasi lama dilo sida abwaan bedel oo kale mu'allif waxgarad waayeel xaq sheege xaq soore hadda ma fahmaysaa macnihii ma ogtahay ummadda liid bay leedahay qofbana siduu iska dhiga waay haddii qofka dhallinyarada ah may ha noqdo ama maxaa ha noqdo haddii waddaniyad uu muujiyo isla markaana tusaale uu u noqon maago dhallinyarada rag iyo dumarba haddii isaga la dilo oo madaxa laga kawiyo kuwii dambe ama qurbaha ha joogaan ama dalkii ha joogaan way cabsanayaan waxay isdhahayaan maxaad masaakiin u kaalmaysaa maxaad dadkaaga caawisaa maxaad ma arkaysa waddaniyad aad muujisaa hadda ma fahmaysaa
maantay marka Soomaaliya sawir waxa soo baxaya qofkii u istaaga in Ilaahay dirti dadka uu caawiyo abaareysan oo rafaadsan oo dhiban hadii la dilayo qof walba oo rabay ilaan adduunka qofba waxba uu rabaa anigaas kula hadlayo sabaan aakhirka macnii la joogo waxaan rabaa waqtigayga inaan ku dhamaysto xil ma rabo jaga ma rabo sida qalbigaygu yahay waxaan rabaa inaan ma arkayse waajibkaygii gaarka markaan ka soo baxa kadib dadka inaan caawiyaan rabaa ma rabo xoolo inaan meel dhigto aniga waxaan rabaa dadka inaan caawiyo tabliiqnimona aan ku dhamaysto noloshaydii sida aan jecelahay oo aan qorshaystay marka qof walba waa sidaa qofba waxbuu rabaa waxaa dhici karta marka dad fara badan noloshoodu inay ku fakarayeen inay ku dhammaystaan saacidaadda ama caawimaadda dadka iyagoo qabiil aan u eegaynin haddaba dadka noocaasi ah haddii sida hadda atooraha badda la dilay sida hadda ay ku dhacday oo kale ay arkaan niyow hay-adna uma shaqaysid ma arkaysa n g o ma tihid ilaahay dartiisi dadkaas masaakiintaad u istaagta hooyooyinka jilicsan adigana beritoriso lagu dili maayo marka waxba waxarba lama reebaayo waxba fakan maayaan siyaasi haddaad tahay ma fakanaysid haddii xildhibaan aad tahay ma fakanaysid haddii macallin aad tahay oo ma arkaysa ummadda aad waxbaraysid maaddi iyo diini ma fakanaysid ganacsade haddaad tahay ma fakanaysid haddii gurigaaga iska joogtidna qofna aadan wax weydiisan masaajidkaaga ay isaga tukatidna waxaa lagu leeyay ninkan muxuu ku nool yahay ma fakanaysid ma arkaysa haddii qurbaa ay ka timaaday ma fakanaysid haddii ma arkaysa hadda sida atooraha badda oo kale dadka aad caawinaysid ma fakanaysid marka yaa fakanaya this is the question ummadda marka waxaa ku dhacaya waxa la yidhaahdo moral jab aad u weyn moral jab baa ku dhacaya yacnii waxaa suulaya isgargaariddii ummadeed dadnimo bani aadannimada la sheegayay islaamnimada ka weyn islaamnimo xagga dhig bani aadannimadii xataa way ka suulaysaa dadka ilen wax gargaarkii is yiraahdaba madaxa la fujinaya hadda wiilkan saaxiibkiisaa dilay saaxiibkiisii ugu dhowaa dilay bal khiyaas marka waa saaxiibkiisii ay filimaanta isla jili jireen oo dadka la caawinaya ay ma arkayse filimaanta isla samayn jireen kiiyaa dilay beesada isii oo dadka macnihii lagu caawinayo qaybtayda iga sii haddii kale waan ku dilayaa sidaasaa lagu dilay sida ma arkaysa aan ka daawannay warbixinta balayska haddana isagayaa qiranaya markii dambe anaa dilay saasaan u dilay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay sabaan aakhirka qofka la dilaayo waxa lagu dilaaya ma oga kan wax dilaayana wuxuu ku dilaaya ma oga waa easy hadda ma fahmaysa dhiigga bani aadamka wuxuu noqonayaa sidii uu sheegay ninka la yidhaahdo allah u naxariista inuu dhintaan rajaynaya aw kombe hadduu nool yahayna ma ogi wuxuu yidhi waa la waraystaa hadda ka hore aw kombe ka warina la yidhi nolosha soomaaliya yaanyada qaali nafta raqiis uu yidhi yaanyadii yaa qaaliya naftii waa raqiis soomaaliya marka walaalayaal aniga shakhsiyan dareenkayga haddaan dhiibto siyaasadda markaan xagga iska dhigno waa ka soo horjeedaa dadka in la dilo gardarro lagu dilo gaar ahaan dhallinyarada hadda soo baxaysa oo aad moodid qaarkood in qabyaaladdu ay ka fog yihiin qabiil ka fog ma dhahay aniga qof walba qabiiluu ka dhashay laakiin qabyaaladda aad moodid in ay ka koraayaan oo aad moodid in ma arkayse dalkoogu inay iyagu iska leeyihiin aaminsan oo kale dadka noocaasi ma nool yahay aw kombe hadduu nool yahay dee ma arkayse ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo caafimaad ha siiyo aw kuuku inaan ku qaldayaan umalayna aw kuuku inuu dhintay aan rajaynaa marka isku soo wada duub walaalkaa isaxay aadan isaaq ajri xasanaad allah ku siiyo marka waxaan rabaa macnihii dilka noocaasi inuu joogsadaa fiican si dhallinyarada liid ay u helaan liid ma taqaanaa astaantooda dalnimadooda
dad nimadooda ilaa adduunyada qofba waxbuu ku daysadaa war hadduu nool yahayn allah u naxariisa oo koonbe hadduu dhintay lana u naxariisto ilaa naxariista qofka hadduu nool hadduu dhintaba u baahan yahay soomaalida ma og tahay qof baa waxaa la leeyahay allah u naxariisto isagoo nool qofkiiyaa wuxuu ku dhahaa maxay ii leedahay maxay ii dilay adoo nool iyo adoo dhintayba naxariista ilaahay waad u baahan tahay marka walaalayaal fahamka qaali ah ma arkayse waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo war dadka liidka ah abwaanada iyo waxgaradka dadka ummadda tusaalaha u ah dadka samafalayaasha ah samafale birimageydada ah war inaan macno dara loo dilin adduunyada dadka noocaasi waa la ilaaliyaa xitaa dagaal sokeeya hadduu jiro laguma saqajaamo waa la daayaa marka arrinkaasi ayaan u soo galay hadda ma arkaysa wixii qaraaxaysi oo dambe oo siyaasaddana waan isu joognaa kolley ma arkaysa waxaan jecelahay maadaama ma arkaysa dareen soomaalinimo uu nagu jiro inaan dhahno arrinkan arrin laga wanaagsan yahay waay arrin laga fiican yahay waay qof samafale ah dadka gargaaraya hooyooyinka masaakiinta waayeelka gargaaraya in la dilo haddana wixii gargaarkii dadka loogu soo dhiibay loo dilo waa ayaan darro si loo fasiro lama yaqaano wax lagu tilmaamo lama yaqaano marka walaalkaasi allah u naxariisto aniga qabiilkiisa ma garanayo weligay lama aanan hadlin filimaantiisii xataa in badan ma daawan jirin laakiin markii waa la dilo la yidhi referensiga filimaantiisii aan fiirsaday wuxuu ahaa somehow wixii hoos jira ma ogi haddaanba kuu sheegaya macnihii dhaqamada hoose uu lahaa ma ogi ilaahay baa iga og laakiin inta aan ka aragnay daahirka waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah dhallinyarada ka qosliya oo ma arkaysa shaatiga booliiska wata oo mar walba xaragoonaya dharka astaanta qaranka ku xaragoonaya ayuu ahaa marka noocaasi in la dilo waa diidana waxaana leenahay ha la joojiyo soomaaliyay dilka noocaasi rajada mustaqbalka jiilka soo koraayo waxa weeye in la badbaadiyaa shacabkeenna waay marka waxaan jecelahay in ma arkayse dareenka ay ila qaybsato ama ay ila qaybsadaan xataa qoyskaygii oo ma arkayse macnihii dilka noocaasi aada uga argagaxaya nafsadooda qayb waxaan ka siin doonaa Maryama Cali Jimcaale oo ma arkayse aniga xaaskaygii ah si ay ma arkayse nafsadeeda hal iyo laba ay uga dhihi karto dilkaasi Maryama mikrofon ku soo dhow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda soomaaliyeed meela joogaan buu assalaamayaa waan uga taxsiidanaya walaalkeena dhintay kolley sax qaybka aadanaaba sheegoo wixii hoosee lama oga laakiin annaka macnihii waxaa nagu jira dareen soomaalinimo wiilkaas wiil dhallinyaraah oo macnihii aada u firfircoon oo macni dalkiisa macnihii wuxuu qabanaya inuu ahaa inuu la muuqdo annaka marka wallaahi aadan uga naxnay aadan uga naxay aniga qabiilkiisa ma aqoon soomaali cudub ka yaha ma aqoon af soomaaligaas unbaana walaaleeyay iyo dhaqankiisaas wanaagsanna soo jiitay wixii hoosee ilaahay baa og laakiin guud ahaan markii la fiirsho kulli qof sawir fiican bixinayo ahaa oo dalkiisa macnihii ummadda ka maqan boqolaalka kun oo soomaalida oo dalka ka maqan macnihii muuqaalada uu dalkiisa kasoo gudbinaya muuqaalo macnihii maasha allah soo jiidasho lahay ahaayeen marka dadkaasoo kale lama dilo waa birmageydo waa dadka istaahila in taalo loo dhiso inkastoo la yiraahdo taaladu waa dembi macnihii qofkaas wax lagu xasuusto filimaan xasuusuu ka tago marka allah u naxariista insha allah waxaan maqlaya kolley laba caruuriyo xaasuu ka tegay qoyska uu ka dhashay booliisku la shaqeynayay kulli waa uga taxsiidinaynaa annaka naftadeena waa iskaga taxsiidinaynaa marka allah u naxariista insha allah ilaahay qabrigiisa u nuuriyaan leana wax kaloon raana ma naqaan ilaahay idinkiisa waxay ku tahay rajadil soomaan dhallinyarada dadka noocaas in la dilo jiilka soo koraya ilmaha ka maqan hadda wadanka oo macnihi sawiradaas noocaas markay arkaan maanta ardona idhahayba qurbaha jooga
النجاح تاع يعني المهنة صومالي داودان وحيدان دل كنا نتعلمها مرقة هذه أركان نوع عسين للدلائل ها يس ما أنت ويلك ويلك رانا وحده هاي بما أنت إن سانا وقفك لو مالين فيلنس قدو بابلو الدلائل محا صومالي هاي محاكي قلدن هاي دل كاقي واي قدو دعاكم الدقة الدعاء دي هبار كن نقطة بس كسر شرويلك وري أسق الشاي وضلك ما سوي كلس أنا أسق ماشي أسكت دقة على دوار تقول تقول ما له بس كسر شر مركة إلهي هنجا قبض ضدك أو معني ضلك معنا بالك كل ده إن شاء الله يبغى هاي معلى هذا دلني أدين كده دلني يرى إلا أنا نجا مركة ودقوني والله السلام أصحابتي ووالدي ولن يرضى فيرسنا صوب ماشا دمانتي وإن السلام وحبك السلام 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 عليكم ورحمة الله وبركاته حاك الله يارت انت دمت إله ونحرستو انت نولنا إله نحرست إله وباني أيكن إله ونحرستو هرتوا كنا حان ويلك ستعاوى وهري صوب مقلي إن لتلي وكنا حي وحلقنا حنويت هاي وحاد هذين إن دتك نوع عس إن لدي لما فينا صح وارت ويلو نكسن وها صدق هذا نبتة صومالي ذا استحكل قبل شذي إذا لي يرضى كل كشقيا صوملينا إن أسكري وها أسكري آت وفرفرن وها أس ما له هلا أنت بدن أسكري صدق صار أحكلا بل شذي أحكل كذا كشذا كذا شقيا أرت إله ونحرزتو قبر إله واسعة وديقو إله ونوريو وحلقة نحن ويتهاي ديلو لنا ولو فرحين قف يعني قف حنبو قف حن نفتر كيس قف وقال ويهاي مارك ديلو لنا ولو فرحين إله ونحرزتو كي ديلنا إله هاي مارك يسير دلن يرادة سو سعطة قرباها يتشوقات السيبة إذن كنت قرباها تشوقتان dadawii markay saadi dilkaasi u dhaco oo meela ka ay ka arkaan dhalinyarada oo dalkii raba inay ku noqdaan ama wax u qabtaan ama way si cabsanaayaan asleeda wax ku dhiilanaya caawinta dalka ma jiro saswaata horta ayada hata Soomaalina han horta dhalinyaradeena iyo kuweena waaweynbo tirkooda wax ka madax adag ma lahan dilkaas macnaha dilkaas oo la dilay إنك استحمتها إلحن تهاي هذا الأرك هايو أم لينا معناها إنك قبضتو أنتو لأني يرد إنا صولة أبتان كو إنت اللي قلنا لقيا با إنك عفضا ودكي ولقيت أركين لكن كو هال مرسود الدمي إنم عزيسة دل إي وح إنا نكعلنين أمسنا هاي لكن مفيعنو مفيعنو بتاتو مفيعنو دلك على أكيد دلينا إلى صهنو ندم بيس هتصو إنه وح درن قبتي وصل أولى من مر لبات قافتي سل مرين وفي عنده ها إلا ندنسي قافتي سل مريم الله نحرس يلا لنا إن شاء الله ماركيس ويل كاسي وحنو ملاينا يا ضد بدن يا كحنو صدي markaysa anaga nafsadeenana weyna taabatay maxaa yeelay anaga siyaasadda si kastaan isugu burbursano hawiye iyo daaro dir iyo raxweyn iyo beeshanad may iyo maxaa laakiin qofka noocaasi Soomaaliga ah rag iyo dumarba dhalinyarada ah markaysa dhalinyarada hadda soo koraysa tusaalaha u noqon kara dadka caawinaya marka la dilo waxa weey qof walba meelba damqanaysa wa hadii ay jirto islaanimo وهدي أجرت سومالي نمو وهدي أجرت دمقشو بني آدل نمو وهدي أجرت حتى دمقشو والد نمو يوالعال نمو يو ويل نمو يقبر نمو مركا سيدا سيدر عدد أطورا بدا إلهي هون حريستو لعدوين كان نوع عاسنا سومالي دا إناي كوان تودا معنى رون تصالي لبقى بالمركا إسدلان قف شعب وحبا عن قلبسان أيا للدلايا وجاهل نمو قف إسكسعودا أما حوالا لجوغا أما أري لجرة هي اللي دلها يا في النظام ما استعجيسه كواسنا وحيدها يعني كوا كلان أدلينا بحش الله يي ولا يدلها يا مرك كلنا عذاب تواي معني قف حوله إسكالجرة
هدادشت دقال عن كور هينين مجانا كوكليسا مركا صوماليا دقال لدى سوكي وحسيد دبادة ديريي بحوي النوع عاسوا مركا ولا ليال عن كوان تونو ضدك برمجيدة اه ليدك اه إن لدلو هنقض قبيل كودانو معني قفك قبيالد أن كجرين هل اسكرداف قفك قبيل معني قبيل قفل با كجرة قبيل قد شيء نبيك قبيل قد شيء عليه السلام أنبياء دون قبيلة لكن قبيل كوا ايدنتتي كارواي أقوانسي لكن ضدك قبيالد وحاوي قفك ولال كيسي هدو قرد ريهي قلت كو تاقيرة هدو قرد ليهي تاقيرة قبيالد واتاس انجريز كو حودها نباتيزم قرابة كيل ما ترايبليزم marka tribalism qofka wada hadla beegsada dilar laakiin qof qabiil ku doonaa aad laakiin hadii qofka qabiyalad aanu ku jirin oo markaysay dhalinyarada oo wax tusaaleynaayo oo dhahay dalkeena aan wax ka noqono markaysay anagu umad jirtaan aduu dhahayo dadkana oo caawinaa hal daayo si kasta hadii hata uqdad aan ugu qabtid hal iska daayo anaga saasan ku talinayna inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kuwa badan oo dhintayna way jiraan oo idaacadaha mikrofoonada aan soo qabannin oo gardaro loo dilo iyagana ilaahay baa u jeeda kuwa wax dilayn ilaahay baa u jeeda ilaahay macnahe iyagana ha ka soo qabto kuwa laga xaq daran yahayna kuwa xabsiga ku jira caawa dulmi ugu jira sheekh muqtar roobo ugu horeeyo inta dulmiga macnahe xabsiyada ugu jirta oo mikrofoonka aan soo gaari karin idaacadaha iyagana ha loo duceeyo ilaahay inuu ka soo saaro culayska macnahe dulmiga dusha ka saaran waxaan rabaa markaa inaan u gudbo siyaasadeena ya Cabdimaalik Muuse Culdoon oo kale Maryama bay soo xusuusay Cabdimaalik Muuse Culdoon oo kale isagana dulmi u xiran yahay wuxuu yiri meeshaasi kaniisada ku taala ilmaha wax gaalnimo lagu baraa kelmadaas uu sheegay walla soo qabtay waa la xiray haddana waa la soo daayay haddana macna darra loo xiray ilaa iyo hadda waxa weey qoyskiisu ka maqan yahay waxa lagu haystana lama cadeynayo marka Cabdimaalik Muuse Culdoon oo kale nin samafalu ahaa dadka masaakiinta guriyo u dhisa dadka caawiya war dadka noocaasi ummad walba way ilaashataa nuucu doona ha noqdo rag iyo dumar waxaan ku talinaynaa hal la daayo dadkaasi nabadoonada la dilayna hal iska dhaafo ugaasiyada wax galadka aqoonyahanada macallimeenta hal daayo waxaan rabaa marka siyaasadda inaan u noqdo soto iskaalo u dhaha talyaaniga ha warbaahinta SMC jaamacadda muddo fara badan bay wax idin sheegi jirtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta ordahaya marka ugu dambeysa kursi xildhibaanimo ay raadinayaan madaxweynimada ay sheeganayaan waa been aan idin sheegayna madaxweynimada war waxaan waa been 138 dhuusama reebo u dhuntay haddana waxaan baranay in awood qaybsi baarlamaan hana la siiyay dhahan anagu meeshaan wax ka heli mayne adduunyada ay u dacwoodaan awood qaybsigii marka la siiyeyna waa kanada aadan madooba uu ku soo baxay damu jadiid iyo kuwii qaylada badnaana laga dhex qaaday annaga saasaan idinkugu soo tabinayna walaalayaal warbaahinta marna been kama sheegin dhinacna macnihi lama jirin laakiin ugu dambeyntii 2018 markii madaxweyne Muqtar Roobow Cali Abu Mansuur ilaahay xifdiye baydhabo laga soo afduubay oo baydhabo gumaadka uu ka dhacay oo Cabdicasiis lafta garen maqaarsaarka baydhabo la geystay maxaa dhacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo siyaasiinta Hawiyo 24 saacadood baydhabo jidka dhigteen baydhabo xasuuqa ka dhacayay kan saasaa dhacayay saasaa dhacdayay waxaan dhahnay jooga galmudugna uu ku soo socdaa ya xanaan ya manan tii lagu dhigay waa la ogaa haddana markii dambe waxaan waa xaaraansay u lahaayeen xildhibaanimay u raadsadeen baydhabo wati ay ka degeen daraad markii lafta gareen uu hadlay saacado gudahooda isbaaro anoo 20 jiran diiday 50 jiran ma ogolaanay markuu yiri
ناو عوضا مركب محن وجوكنا أنا قال لبضي مال مودي وقدم بي محن إذين شيء جاي معارض كوال الججبيي وال البربريي بلق الله طوري وأنا لقد حقاتي وحلقو شاب بذيي إني أود قيب سيقو دقاتين أود قيب سيقينا معني إيه كومان نعفين مرقية معلول ويكلا نح بحضي حلا قدن بيسي رابل وحقود تغي آدن مدوبي جبوتي ينكوك حينا بويري ويلا قد دي دي عالواق بريتولي بروسكا يقول فوق كراستو دي ويلا قد دي دي لعقتو ويلا قد دي دي ساسان إذن كنا آدن عاي وحان إذن دهي فأد ياسين بي أكلا دو مانا يعان معارضك غير مرح روح راضي واتن هذا الدم الجديد يا عين يان براه بالشدة ساسا كل شيء جاي وعي ولا ليال بل سوور كان كتلية على كمايلان لفت الجرين أو كرسي من الحوين ماذا كفر ليه هبر قدر واتا وعي سوور كلام كنت صايا وعجيبة ما يشان وحكم وقناة تلية شوب إيوه عبد الرحمن عبد الشكور أو شافك إسقليناي مبين عن كشيقينا فوتوشوب ميا دقيقة دكور واي وايح طالي يشوب مركي شافك إسقليناي عبد الرحمن عبد الشكور إسقليناي سريادو أيا قدال تاقن قبل دي كرسي جيدة بقول كنتني أفر اللي قدقي oo Milan u dhalatay iyadoo dhalo cadaynaysa wayay meeshan waxa fadhiyay wad u jeedaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Taliye Shub Saadad Maxamed Nuur Aliyo wayay ma dhawaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Abdacasiis lafta gareen ninkii u dhahayay maqaarsaarkii baydhabo la geystay weeye ha oo macnay baydhabo uu ka dhigan jiray caday وايهي إساقو هبسيه واكن هبوسيه كليجي تاليسو ولها كليجي تاليسك مقارساركي او سمايستيبو لابتقلي او وليبا إلاي حن او يقانو إساق إلاي وا بغرتويه واكنا عالنك ميلان عبد الرحمن عبد الشكور او سود مدو وطا إيو أبدا عسيس لفتا قرين او كرسيق مدحوي نماذا كفر ديه Mainland. Waxay dhig jireen dhuucilaha aniga ku sheegi maaye shan bilood ay isku ku sheegin. Propagandooyinka meelaha lagu wado oo kuwa hawiyana hawiye u raran, kuwa daaroodna daaroodka u raran, adi xaq iska dhig. Anaga runta Ilaahay baan ugu dhawaanayna. Mar walba waxaan ku dhig jiray fiiri. Waqtiga wax ku bari doona. بل آن دورنا مالمو وقت إساقا وحكو براي وحي هوس لغو قريو مركا دب برنانكا إمانا يان وحكا ده مركا وحكا ده عبد الرحمن عبد الشكور يلا افتكرين وعالنكا ما يلان هوس شوغا مر كلام كوكو علين دونا مستقبلك وان من وان فودا الله سعدا سيدة ادن مدوبة او شاقي دادك اوغو تيرادة بادن دوبنا او شاقي دادك اوغو تيرادة بادن دوبة وحير افماي قاد دالا سيبرتو that's why شيخ شريف اذا عاد افماي اوفرتي افماي نكورسو او قراي هادو وان من وان فود هاد 4.5 اوحلو قايب سادا سو ماان وحوال لا ايبسان كرا صندوق مر كلا ديگو هال كلا لغو كلا بحاي تير يكون سقال بقو لحدن كي لاي مانتا معني ماشا عدك اللور رات سدو وا مايلاند ماي ايقام اللي جعلي هاي مايا ايلاي دي اللي وايبه لكن دان تا سيدا داني واسيتو داني واسيته هي مالاقا مارمو وبيدي يدالي لولكي يدالي لحنا سنة اللي بابينا وبابي ويس ولي ويتاق انت وان من وان فودان الله سعوده سيدي الشني أو كلا يقول لين رحوي إلا يحدود إيتوبيا كين إلا يوب أربع ركن قبل الله ذكرنا ويدوبي سؤال بنك ويدينا مرك
هدي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي ولا ليال يا هبر قدر عاو اي هوس جوكتو لفتا قران اي طلا يشوب اي هوس جوغان وركان ايدي شيغين اي اه ورهيدي هدى كور وحان قد هبر قدر نين عطسين اي مجرو وحوضو اي كوكور قرطما ايان مع اذيركوت ساقالي طبانك مع لسان التراد مركا لاسكو در اي ليين واي نين هبر قدر انتو ميل سو استاقي مدح وين انا هدو دا عد شن عطسين اي سمالي والو اوغي ايغن ويس اوغي روبلا ديقي ايغو عايدي دهرا او ديقي لبان عدنا و اودمي لبان عدنا و اودمي ساقاشن جيركو دي هدو سيدان يهي ورصدن جيركو دي محاد مو دابا او سوران نمان كان والي ده وهن كد دقاق يبوب كسور ريا بقول سانا هده كدبا اس لقيت بضن بي اوبهين مارك هده وحاوهي نينك اني وحان كوشاق فاد ياسين بي اولو مريان ما انتا كوشاق ويهي نينك فاد ياسين معنى نينك لفتا قرين اتقي فاد ياسين او متقين فرماجة او متقين فرماجة او لفتا قرين او كدران مارك اللو فيريو النبضي النولول نينك اتو فقارسو استاق اسباري استياشا يا فتادان حبادك قلنا اينا يروا بس بينا شيء اينا مارك محاي ايشاك تاني معني سومالي دي قاربا عندك قراد الله عندو قرادو محاد ايشاك تمرك انا ما ايشاك رابتكا معني كبال الله دول مراي سباري استيالو هاي ما قرات سبار مساجد ماهني مركا ولا ليال سؤال بان قباني يعني إيش عشان إيه نوركي يعني إيش كإلي ده كان أو عشان كنا تقولي كي جو تابتي عشان يعني أن ده بده حبته كسوق إلينا مريان حكا غلطان إنا نبوابان إذا معن دول كنا إقاطان وحول بينو جو سمايان هذانا حد اللي جوجو تضباطني تضبا عضا إذا معن إنا ماركيس إسبارة ودكتان سر هذا إيه كراس تودا ما فهمتي مارك إسكو شو أنا شيء عشان كنا تقولي كي جو تعيدي دي وتيه نصور رين annaga ma waxaan ugu tagnay godin laba iyo mareer guri iyo mudug maan ugu tagnay iyaga noo yimaade bakool dhil iyo shabeelada hoose iyo jubooyinka meel walba intay qabsadeen bakareen gubey annaga uma yeeran mana dibin mana weerarin waxba la idin gooriyo waxaan laga uriyay inaan bani aadam fiican nahay bilaa sabab ma aheyn sababtu waxa weeye nimcan haysana babaayaan haysana cambaan haysana hadaha annaga baquulaan haysana waxaan haysana أدينك واحد هاي ستان قعصو واحد هاي ستان قولي واحد هاي ستان قرد أميركي أو مدح مجارتين إذي كجة من جري ما هي إسعين ما قرد أمير سوى إذي المبحو قرد أمير ما غرق عادي واي قرد قدودا ما إذي بحا قدود يعدان وأسكمد معانك وأسكمد ما هي لكن قرد ما قدود نكين هذي قدود ما حكا انتو لاقيا انتو لاقيا متك حد عنا انو لاقيا وسويس كبحا وكان يرير ليمانو أنا كأنك أنا كان أقول لك وين؟ سويس ما عايزك مرك أنا كنت نعاني. هذا سويس ما أركيس أنا جم عني ما حان الأحمر سويس أنتوا يصور رأي بيره يجي قريه يجي ما قبسان. هدي لس دق على إن هذا الأسبوع عايم أهلي غيرك. هم حاد أجو عصم أجو عصم الدوافر محاود هذا نيجي كفر داي. يا. دوافر يدوافر كل اللي محاود هذا. بعدين كدمير يدمير كل اللي محاود هذي. هم عني أنا كدمير كا دثر رتان اللي دقن. دثر رتان. ها. وررنا أنك لكن كوانا قبضية كوانا قبضية مرك أنك لكن جيلا لنا إلو أن لنا أريان لنا هاي ديجا إيه أطبا إيه كل لكن اسكوميت كمنهم أنا قو عسا ما قبنا ده قو عسا ده قبحي كبتا يعيب ما قبنا ما قبنا با ده قبحي كبتا قو عسا ما لبيرانا دلق إلى النطور والنطور. أحيانا النطور كوقتها واحد كسر. قعصات دي لس لأوروريا. إمس مع بين نغني الجوان. سيد مسجد كلوة. وهذا هذا وقت يجود كوب بين إلهي أنتم مالك على سوي عيا كجرتي. إلهي أنتم مال إلهي أنتم مالك على سوي عيا كجرتي. ها دسام. ماشي هذا كشمبرج كإلى لسين بسجد أو
oo hadda ma gocasaad ma gocasaa ka saramarinay masago isku mid waay adigu gocasada waay isu saarta isku mid waay gocasay masago say isku mid u taa ilaa isku mid ma ka dhimo gocasay masagaba la kala dhahay masaga hadii aad jabtid waa lagu kaba gocasana gocasa ma doofar iyo doofar kooda alle diine xumaar xan gocasa dhay ala aad lagu cunay ama dheegel yaa iska heli karo okay ma hadii ba gocaso waxaan la iska heli karin aan ahayn maxaa suuqyada loo keeni waayey maxaa dadka gocsada malabkaas haysta dhulkooda u jo maya maya aniga iyo maadan karin maya waaba shubmilaaya hadday karis mida kale gocsada hadday wax fiican tahay dhulkooda may joogaan kuwa anaga horarka nagu ah hadii gocsa waa waa la wadalay miya soo dareerehe waa kuwan hadda cabdiraxmaan cabdishakuur iyo naadeerka waa kan hadda cabdiraxmaan ilmadeertiina ay maarkaysa caawa ay noo joogaan ha dhulku waa dhul ilaahay oo majeerteenka ma aadaan maxaa burtinle ma aadaan sug burtinle boosaaso ma aadaan oo garow ma ka talisaan ha waa ka ganacsan masaakiin baa duwaa laydin toogtoogta hadda isku soo wada saaxiiba iga yareeya iga yareeya marka walaalayaal horta caawa uu cadaraa dhacday cabdiraxmaan photoshop maxay tahay sawirkaan caadi waay maaha wallaahi natuur waay caawa facebook hadaa labada kun iyo sideed iyo tobankii muxuu ugu soo martin waay maya labada kun iyo sideed iyo toban ama afeefashoore la sug ama afeefashoore yeelo ama adkaysi dambe yeela la yidhi haddana macalin aan ahaa aqoontayda loo baahday isagu hadda wuu toogsanayaa wuxuu leeyahay labada kun iyo sideed iyo tobankii maqaarsaara la geystuu lahaa baydhabo la babiyo waa siyaasad ma jirto waabay isurxurugtaa ha beri kasaa dambana raxweynaa nahay aad dhahaysaan haddana haddayna la gasho war dadkaa nimayow tintooda dhan uma xiiranto u kani xariga ma qabato waaye lagana dhammaan maayo reer mudug maa ka dhammaanay adiga maanto dhan jag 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 bas waxaa leedihiin intaan idiin ogolaano oo edab aad ugu daaqdaan soorta wax kale ma yeelan kartaan hadda dekreto waxaa lasoo saaray 1990 wixii ka dambeeyey boosaskii la gatay oo dhan mama beeci ma dhicin dekreto maya hadde qofkii leh annagaba hadda mudug waxaan ku leenahay annagaba hadda mudug waxaan ku leenahay boosas iyo guryaan ku leenahay soo ma yaanoo diida galmudug markii la asaasahay kimika u asaasahay laba xil dhibaan oo digli mariflaa ku jiray haddana waa degannahay macnii boos waa yeelan karta adiga laakiin waxaa laysku hayaa matalaad goormay kugu dambaysa adi mudug labaatan sano kadib ma imisaa dhalatay ha oo cadaado labaatan sano ka hor cadaado iyo dhulkan macnii guryihii ku yaalay hadda say yihiin isku mid miha waxaan rabnaa for the next 10 years inaan kasoo galno mudug iyo galguduud iyo puntland wallaahi one man one vote marka ay mashquulin saaxiibayno bas iga qalee marka walaalayaal sugsug cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo habargidir cawada soto iskaallo maxaad ka leedihiin marka cabdibuubaa ninkii naagaha kubka intuu qabto markay ruqiyada ma arkaysa la saarayo dhab intuu siiyo kareemka ka dhameeyey ingiriiska naagaha nimanka qaba maxaa ka leedihiin caawo warka aan idiin sheegayna mucaaradu yacni wuu kala jajabay war murugo iyo macluul bay u kala dhuumanayaan war heedha ninka lafta gareen u dhuuntay taliyo shub shafka geliyey ilmo adeerayaalow ninkaasi faadiyaasiin uma dhuuman farmaajo uma dhuumanin miya
هدي حلبانة بدن كود يجو هايستان ما هو حيقولوا من لاين لفت قرين فهذا ياسين ما يقولوا من لاين كاري لدو المري لاين مركا أنا جو ورك حقيقة أن كشيء جينا واكن ورك يهرو واكن أكدم بي أمر كدم بقاضو مركا ولا ليال كل ديران مايو SMC هذه شهادة أسين إنسان هرت إلهي وسوسيي ملائكة إنسان وسوسيسي حاس كيجن وسوسيسي ملائكة بينك الشيء اسكو ملائكة أنا حاس كيجن وسوسيسي شهادة ما فهمت عرور تيدنا وسيين وتي ما أركي سحفلة إيد بجين درات أنا نن أجين بقولك كن مركي واق جارتي يا ليه مركا وحن ربع ورباهنت رك أمانتي ميرشة ري إسمالا داما عدالت که هدلت دا سرت صوفا جدا مارکیس ده حد نیم دا خونشیگیسته ولالیال سرتیفیکیت که منو اگوشیم مارک این سیاست دی اگو در نیت لجور روحی هایت تی گدون ک برلمان ک او کسب حیا دن مدوری داد که اهل داد که سیاسین تا حتی قار وراره حقین لگتشره حقین لگتشره ما انت عدن مدوری سو بروس ک اگو مرد فن وینن رابل ما حكوا لي من المركب يجوا حالي أتجي ها صغرى ما فهم إيسا حاس كي جابي عضين إيسانية هذا ها صغرى إلا ده مركب أنا قدرت وعي ما لي أقف متجنون سيدا أنت على هاي أهاد له نيد ذي كلية والله سيدا أنت على هاي كلية هذا أهاد لها أنت جودي ما بقلي ينبه لكن قفكي موقتها ورك سيد وهاي مركب الله شايفه مالين ورك أذو كدرة مالين أذو كافر حنا يا سومالي الحقيقة إنه لان شاه ولي وحيرة كلمن لكن غير يوروب رنتي شجع مركز سيرتيفيكيت كا من الصين إنسان سومالي هداتين كون النعب ما حاجة هي ما يجي سوق جرا ما حاجة ها ما من معني سيرتيفيكيت منو أقشير مركز أذين كون النعب أو ورك عن شجعي نايدين دبايا يو أذين كون نجعل إنت بقى ها أنا مركا قار مروح مقارا مالين أمانة يا ورا يجو تعلينا شجع موت لكن أنا كسرن تانك شجع هدنا بريتو يجي يكون إمانة صح حقيقة ده سيدي درات بدو ورسجلية مركا دم بقى واي أو تلفون كمعني مركا يسلو واي مركا وحن أولاد جدا سيرتيفيكيت منو أقشين قال عبدي أقو أتكيت ورباهنت قار كوجا جبتي وحي اهيد دورشدي غدونك بارلمانك انتينا لا جيرا با دحداي انا لكن وا كو شيغي او قيب سي با لا سميي انترناشونال كوميونيتي با سو غلاي ماركايسه معنيه ددكان وا لو كلا توري معارضه كو تتمايلين مرغي معلول واي سو دحغشاي معارضكي كوي او رونا باي كلا سي دحبخداي ساسان كو شيغي انو وركا جيران روبلا لوغيس او تغي ادن مدوبي خلاي ماركاس جيبوتي ان كو قادو وا لا ديدي اوكي daban cad waa laga diiday hadana buruska noogu dhufay waa laga diidan ku dhahay aadan madoobina hadalkiisu waa dhageysanayseen maantana baarlamaanka waa u jeedeen hadana abdirahmaan abdushukur meeshu tagay maantana waxaan ku sheegay faad yasiin loo kala dhumanaaya haye shahaadada ma nasiinaysan xaaskayga adu waasi soomaan ma faraa ku taagan ya inta re shahaadada gal ka jirta gal ka ayman ka dadana shahaadada ها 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 أتورى بعدي ما أقرأ يمسى بدر إلى ونحرس ما هو قرأ يسوق بلان فيري فيري بلا دقيقة عبد الشكور ما حكى جدري ما حقرته متقع ما والله وكذي أتورى بعدي ما أقرأ يمسى بدر أتورى بدر أن قرأ أتورى بدر مركز إسكو سوى الدوب سبع إيه معارض سنتاي ما ركتها قفتان سبع إيه معارض سنتاي معنيه ما يلها قار مركز تابتو وحير ويد تمقنيسه لكن ما أركيسه مدو كدبي عدد واسيداسي سيداسي لغو وضايا
inta ma arkayse macnihii la jilcinayo ay ogolaanayaan in la xukumo markaan oo sinaan iyo cadaalad waa lagu wadaayaa markaan reer mudugka. Waxaan ku ammaani doonaa marka ay xaqa usoo hoggaansamaan oo iska daayaan isbaarada, markaas iyada ma kala fogin insha allah. Hadday isbaarada joojiyaan maxaa dad fiican ay noqonayaan? Anaga anaga intaan isbaaro ka dhigana dhammaanteen malaa'igaan wax yar dhimanaa nahay. ما راح وين إسبارة دي كتارتي؟ أذيك شخصية بقولك إسبارة ما ديك مين؟ هذه معاي داريني. معاي كسر مش رقيب يعجب رقيب يعتب. شو سريع قربا؟ هذه إسبارة ما ديك مين؟ هذه راح وين كلك قالي؟ هذه بقولك إسبارة ما يختار أساس موقع هذه مين؟ قالك مو رجيم. إسبارة أو معني الشر. ما هن ما هي أمها؟ ما إسبارة أو لو إلى الله ديجان. إسبارة وإسبارة لما ما عمله. ما إسبارو أو ديجان كلوجو إلالين أيو أو ما إسبارة ديجان ولا شا هدي ديجان كاري أبتدي محمد ما هاد كار مفرط هو ده ذا كعلناي ده ذا كعلناي ده معاي وكعلناي وحوا حبذيناي وحكنا هذا ندت كا كعلي أبتدي كهريسي هذا ندع ود ما يقفطه مركب ولا ليال أبتدي ولا معاي كهريسي أنا ده ذا كعلي محانا لي قالت كان قال محيط هاي إيش هيك؟ قالت ها أبتقى قاري دي سؤال حبة ذي ناي والله نعرض الآن معنى يدتك فجي أبي أفجي أنا يكوك لي ها محن مرك ما إسبارها تاسي يا نعي وحال نعي موريان موريان مقبيل قالت عمال ودعا موريان مقبيل إلا ذا ما قالت عمال ودعا بابور كدو إذن دريا سيحن وحوصو سيلري adi gaari iska fudhi tiri saaran oo qoriyo saaran aan leedahay baarkayse waa miskiin maya isbaarooyinka dhulka maylan la dhigo horta hawi waxaa saa dhigta laakiin adiga subal deegaankan deegaanka subal deegaankan ilaala soo uma baahna tuulada waa la soo weerara gobolka waa la soo weerara degmada gobolka marka haddii hadda control ma jiro marka isbaarada oo gaalka ay taalna waa isbaarad tuugnimo oo dadka lagu dhaco oo hooyooyinka lagu kama wado kama wado isbaarada bay dhaba taalna waa mid deegaanka may kama wado waxaan diidanahay aniga dadka ka yimaaday mudug iyo galgaduud dhulkeena ka yimaaday inay dhulkeena yimaadeen ay isbaaran oo dhigtaan because raxweyn haday baxdo maanta oo ay dhulkeena timaado isbaara dhigato garofyadiina biyaha ay dhacdo oo gabdhihiina kufsato oo macnihii qaradameerkiin iyo falfaliirtiin iyo fuudkabad iyo cibtiin iyo maarkayse gocsadiin iyo wixiina idin ka qaataan sax miya ma aamusaysaan waxaa la yidhi mutqaana maqaaso marka guri dadow inaa wax ku dhacdaan rekroni waay ha okay bas way idin dambaysaa insha allahu taala ha maarta way walidinka بس دبلا عندك قلنا مرة وحاس صباحا تلي شوب الماء وتوبري ودبلا حب دبلا اللي عندك سوق قلنا حب ماما والله عندك سوق قلنا يب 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 والله عندك قلنا حب مركا إيش كوسا وده دوب ولا ليال عوضة هرتا وحاء وقول علوس عبد الرحمن عبد الشكور ورصبي مركا صوت إسكال أي بهاش النقطي صوت إسكاله أي بهاش النقطي بل عن دورنا مالمو waqtiga wax badan buu ku bari doonaa waxyaabo qarsoon baa jira oo warbaahinta SMC ay ka faa'iideen gacalisadeeda way ii diiday osfayska ama ma arkayse licenka way ii diiday waxay tiri gaalkacyo u doono waxa weeye anna waxaan dhahay bay dhabaad igu keeni doontaan maadaama cabdiraxmaan cabdishakuur hadda caawa taliya shub uu shafka gelinayo way iska imaan doontaa waqtigaa wax bari doona iyagana insha allahu tacaala biyahan guduudan markuu ka dego biyaha xareedda badan ee cabbaan iyaga yar degi doona hadda raxweyntiyaaba mirifla moriyaan noqotayo adduunku isbedelay marka waan idin salaamayaa maarkayse facebooka aan fiirino bal sawiradaasi commentiyo badan ka dhiiba idinkuna licenka daa noo ogoshiin haddii kale maxaa leedahay dadka kulli way isoo qoreen inta badan mid mid oo adiga oo kale oo maarkayse cunsurya maya way wallahi reer mudugga soo qoray qaarkood ala qaado ها قاركود لو لفتي ام كقادر هدي ادي ها كو صغران انا ما كنت سا ما كنت سا ما كنت سا ما عيا بحثت ميري مو ما يا ما يرمود بدنا كو جير ما كنت سا مركا
محلي لايد وقده بين ما دام عبد الرحمن عبد الشكور السوري عبد الرحمن عبد الشكور اسمه سوري بني ايوه حوي عبد الرحمن عبد الشكور اسمه سوري بني وحباه جرئان لشيقين ما فهمت وحباه جرئان لشيقين لشيقين ها محيطها ايه بل عن دور نطلان كي مغنطوني وحو كانوا اوكي ان شاء الله لان دبقى الله وكو مقنطين ولا لي ما شاء الله وكو مقنطين فيري دد كان ورك ما دمان ريد بودو قال لها وان سلامينا ولا ليال فيسبوك ان فيرينا مرك سويرد عبد الرحمن عبد الشكور فوتوشوب ميا مسوي حويه حقيقه واي ودريا لكن مركو سانهي ديره ديره دوني واي نفت لا يسو ديبي لا يسما سين موقال كان موقال خيغا كور حدينا لا كلا قاطو ومعني مريمو مريمو إذا لقى لك عيا قولي استوى ده قولي استوى معني سوسيتي يا شيء فردوس هذا وين سلام يا